بسم الله الرحمن الرحيم وقهرين وحما هدل إلى هاي نوس ورقلين ينسكون معنا مناسبة آد كوقي مهبدا قد شرفتا وسيرك وسارة ورشدها شعيب محمد موسى وكما موسى أما بوكسور دوين يو سفير كعسوب إدل كيسودن سومان لانو فردي دونا سكري حسن وعيس يتيم كبدنا وقدوميه كاليد كتيرو وفتقا بدنا يسودن كصعدا وهقايمنا يا سفيرك وحسيدو كلا مناسبة إن أقول سوغان وسيرك وسارة كالوميسيقا مصر بوريد وسيرك وسارة عدالة أحمد عدره وسيرك حينكي وسيرك حينك وسارة شغاد يا رمه بلشدة عبد الداهر عمود وحكالو قوبته إن أقول سوغان أقاسيمي هوري وسارة رمه تبدا حاتنا حبن حبنا وقفر في العونة حسبك وكلمية waxaan iyaguna goobta ka maqnayn dawladdii hoose oo ah goobta aynu martida u nahay caasimada oo ay nagala joogo xilibaan saleeban dagax iyo xogayii fulinta ee dawladda hoose sidoo kale waxa meesha fadhiyo maayro hore iyo masuuliyiin farabadan oo ay ku jiraan masuuliyiinta dhinaca kale xisbiga canab iyo hodan dhamaantiin waxaan idin leenahay marka ha amal ban loo arimii dibadda wasaaradda arimaha dibadda in la joogtay iduna waxaan jecelahay inaan barnaamijka iska gudagalo oo ay ahayd in marka horeba aynu galo waxaan filayaa inagoo isbaran baynu wada qadayno marka hore ahayd in la isyar barto waxba ma leh taasina waxaan goreyn hadalka siinaya agaasimihii hore agaasimihii guud hore wasaaradda arrimaha maxamed raage wulihii arrimaha bulshada xoogaa deenin yar meyhii oo scandinavia kan muddo hore joogi jirayo maadaama aan sakriyada isku xaafadnahay oo raggii kusoo kacaamay magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark yaraantii soo joogay waan soo dhoweynaynaa marka kood waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka gartay inuu soo dhoweeyo oo kusoo dhoweeyo dalkiisii hoose Somaliland wasiir Shucaab aad baan kaaga mahadcelinaynaa xafladda qiimaha badan iyo qada sharafta aad u samaysay ambassador Sakariye Xasan Wacays waxaa kaloo aan dab yar shidaynoo taariikh mugle ku leh qaranka Soomaaliland Xuseen Wadaad yare oo aan garan karayo the last 21-24 years contribution of Soomaaliland si weyn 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 uga qayb qaatay hadday noqoto fooqumadii dalka lagu dhisayey hadday noqoto cusbitaalada waxaanan isleeyahay markaa cusbitaalada containerska aan kasoo dir jiray Denmark isla isu dhambu ka dir jiray cusbitaalka Burco horumarkiisa iyo taariikh mugle ku leeyahay waxaan garanayaa sakriye magaaladu ka yimid Stockholm oo ah magaalooyinka magaalooyinka ugu qiimaha badan oo dad badan oo deegaankeena oo jaaliyadeena ay degan yihiin waxaan ku leenahay sakriye welcome back to your Somaliland your country waxaan rajeynaynaa inaad shaqo iyo firfircooni iyo hawlkarnimo iyo ambitious aad ku soo kordhin doonto qarankan safaaraddiina meeshii ay taallay aad ka sii qaadi doonto kor u sii qaadi doonto waxaa soo mahadlay iyadana gabadhii hore u haysay muddo badan kasoo shaqaysay iyadana aad baan rooda uga mahadcelinaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowladda hoose oo mar kastaba aan ka maaragtay ka maqnaan howlaha qaranka xogayaha oo taagan iyo xildhibaanka xogayaha jaaliyadda Suudaan aad baan usoo dhoweynayaa wasaaradda arrimaha dibadda aad baan usoo dhoweynayaa come together un bay Soomaaliland halkaa ku soo gaadhay ama qurbo joog noqo ama qolqol joog noqo midna waa iga kaftano anagu qolada qolqol jooga ah waa recognize garaysanahay shaqaday qabtaan inay qarankii hayeen inay qarankii nagu sameen iyagana waxaan ku codsanaynaa war goormaad dhoofaysaan naga daayo dee aqoonsada shaqadaan idinla soo qabanay shaqadaan idinla soo qabanay hadda meelaha lagu kaftamo waa ka baxaya meelaha lagu kaftamo ee aanu isugu nimaadno berigii aanu qurbaha galnay waxaanu lagu oran jiray waa su-aasha Denmark noogu weyneed xaggee ka timid imisaad joogaysaa iyo goormaad noqonaysaa when are you going back to your country where you came from those questions waa kuwii na daashaday haddana halkan waxaa taalla adoo hooyadaa la joogay ku leeyihin goormaad noqonaysaa war waa hooyadii baa la joogaa gurigaygii baa jooga markaa taasna waa iga kaftan intaas aan lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haatanna waxaan soo dhoweynayaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose axmed darajo si isaguna kalmadii soo dhoweynta bismillaahir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam
horeyn ilaahay baan ugu xamdi naqanaa iskuu keen keenay goobtan aadka iyo aadka u barakaysan marka xiga wasiir shucayb baan ugu mahadcelinayaa caasimadda ugu fidiyey safiirka iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda run ahaantii waxaa kaloo aan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirada kasoo qayb galay cadareeya buureed iyo wasiir dowlaha arrimaha bulshada iyo shaqaalaha iyo agaasimihii hore iyo haweenka aada iyo aadka qiimaha badan dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kabacdi anagu caasimadii baanu ka wakiilno ilaa wasiirada marka laisku daro ilaa agaasimayaasha ilaa dumarka marka laisku daro ilaa jaaliyadda timid anagu caasimaddan mas-uulkana horta caasimaddan kusoo dhaweyna hargeysa waad inaad kusoo dhawaataan waad dalkiinii koowaad weeyaan inaad kusoo dhawaataan safiirka iyo guddoomiyaha jaaliyaddaba iyo asxaabta badan la socotaba gacmo furan baan idin kusoo dhaweynaa wax fiican oo wanaagsan baad soo qabateen wax fiican oo wanaagsan inaad qabataanna waanu insha allah waan rajeynaa haddii la idhaahdo in aad mataanaysaan caasimadda iyo caasimadda ka timaadeenna ruhaantii waan idinku bogaadinayaa wax badan oo caasimadaha kale ay nigaga qurux badan in dalkaad kusoo kordhisaan oo ka dowlo hoos ahaan aanu xiriir fiican uwada yeelanno sidii aad xiriir fiican ula yeelateen kuwii dowladaha maarata hoose dalkaba qaar badan oo aad gacan siiseen baa jira caasimaddana saas leeg baa runaantii horena aad usiin jirteen gacan imakana diyaar baanu inaynu waxaalaaliyo wixii gacan ee isweydaarsiya ee aqoon kororsiya inaynu maarata wadaagno aad iyo aad baad mahadsantihiin qada sharaf fiican baan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wasalaamu calaa ashraf almursaliin walxamdulilahi rabbi alcaalamiin. waxaan ilaahay baa mahadlay hortii sukan keenay dhammaantiinba rag iyo haweenba marti iyo daljoogba waxaan ugu horeyn u mahadnaqaya oo kale wasiirka shucayb saaxiibkay oo casumaddan fidiyey kuna soo dhaweynayay oo ku qaabilayay waftiga ka socda sweden oo iyaguna aan imana asxaab nahay sakariye iyo wadaadyare iyo mustafa iyo inta kale la socotaba waxaan din leeyahay soo dhawaada ayaan din leeyahay kulley annagu abaalka aad xaggaa markaad nimaadno aada ka gashaan mid la eeg halka kama geli karayno oo kulley waxaad arkaysaa sideaad noo soo dhaweyseen iyo si ka dhowtoona idima soo dhaweyn karayno aada baad u mahadsantihin sidii horta aad noo soo dhaweyseen markii aanu ahayn dowladda hoose iyo waftiyada kale ee iyaguna meesha tegay ee dowladda dhexe ee si aad usoo dhaweyseen mar walba aad baad ugu mahadsantihiin insha allah anaguna halkan idinku soo dhaweyn wixii aad jeceshiin aan kala qabanana waan idinkala qabanana aad baan idinka mahadnaqaynaa wixii hawlaad halka geysteen kule shucayb casumadiisa gaari mayna anaguna waxaan jecelna britoli inaan casumadda iyada ku darsanna halkan oo aad casumantii insha allah kuwa iyo kuwa ka badan intaad joogtaan insha allah waan ku kulmi doonaa soo dhawaada oo waddankiinii koowaad kiinii labaadna waad ka timaadeen insha allah kheyr baan dirajeynaya le inagu kulmiye goobtan inoo soo agaasimay wasiir shucayb. Wasiir shucayb aad buu mahadsan yahay maadaama uu inoo diyaariyey qadadan uu ku soo dhaweynayo ambasador sakariye xasan wacays oo ah halyay qaran oo mar hore iyo mar dambeba sharaf leh la og yahay waxyaabaha uu qabto ama iskandinavianka ha noqoto ama soomaalilaannimadaba ha noqoto waxaan si khaasa u salaamayaa wasiirada iyo xubin kasta oo maaragtay saldanada ay ku fadhido aanan kala garanaynin oo dad badanoo wajiyadoodii ugu cusub yahay ka mid yihiin oo nin qof walba aan ku salaamaya saldanada uu hayo xilkeeda aan leeahay waan maaragtay ku salaamayaa waxaan si khaasa u salaamayaa maxay ahay toy reege oo ah inamadii aanu halganka soo wada galay iyo wasiirada xogayaha fulinta dowladda hoose master derejo oon isagana maaragtay si khaasa u salaamaya oon wada shaqayn leenahay dhammaan dhallinyarada goobta joogta iyo xubin kastaba aad baan u salaamayaa. Taa markaynu ka soo gudubno gogashan waxay inoo fidiyey shucayb wuxuu ugu talagalay in lasoo dhaweeyo safiirka safiir wilkan baan ku leenahay somalilan aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa somalilan casumaddan iyo qaar badan oo kaleba insha allah waan kugu soo dhaweyn doonaa gobolkii cagaarnaana waynu isla tegi doonaa insha allah bidmillahi kariim aad iyo aad haddii ilaahay idmo oo aan gogolo badan insha allah kugu diyaarinay
waxaan salaamayaa inuu wadaadiyare saaxiibadii walaalkeed oo si khaas u salaamaya isagana aad baan u salaamayaa dhammaantii waxaan la welcome kulmiye ku soo dhawaada Hargeysa ku soo dhawaada Soomaaliland ku soo dhawaada ee sakariye si khaas ah waxaan nahay dhalinyaradii isku soo akortay aad baan ma aragtay xusuus badan aan u xas meega dhammaantii waxaan leeyahay soo dhawaada inta timi inteena joogtana waxaan leenahay halgac gogol badan ha loo fidiyo Mr. Sakariye si kuwa kalena ay ma aragtay saas oo kale ay ugu daydaan hadii la haydo salaam aleikum raxmatullahi wabarakaatu ambasadorka Sakariye Xasan Waayis oo qada sharaftan uu inagu maamunsay wasiir Shucayb waa hadiyad jeeraale ma garanaysaa ayay waa haldoorka wasiiradan midhaxna dabadna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qadada sharafta uu noo sameeyey waxaa kaloo aan uga mahadcelinayaa wasiirkan uga mahadcelinayaa maalin dhowey toole uu noo keenay 100 kartoon oo caanaha caruurta ah oo uu xarunta derbijiifka uu ugu deeqay taana horta waan ugu mahadcelinayaa waxaanan helinayn intaa waxaanan helin fariin aan meel aan fariinta uga diro ayaanan helinay 100 kartoon waan uga mahadcelinayaa wasiirka hadda ka hor ambasadorka iyo marti sharaf kale iyo haweenka iyo maayaradii hore iyo xildhibaanadii hore iyo dowladda hoose iyo wasiirada halkan fadhiyaba intaba runtii waan u mahadcelinayaa waa runtiisa sheekhan aad iyo aad baan aniga lafteedu ayaan seen uga arkay TV-ga aan uga arkay isagoo aad iyo jeeraale howlaha qaranka ee dibadda ka shaqeynaya aad baan uga arkay hadday macaawina tahay iyo hadday wax kale tahayba ambasadorkana aad baan usoo dhaweynayaa soo dhawaan leahay wasiirada waa mahadsantihin baan leahay idinkana wasiirka cadaaladda iyo wasiirka kalluumaysiga iyo dowladda hooseba waxaan isleeyahay runtii waa qado fiican oo aynu ku sharafnay ambasadorkeena aynu ku sharafnay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa bacda salaan aad baan usoo dhaweynaynaa safiirka cusub ilaahayna waxaan uga baryaynaa inaa xilka u fududeeyo waddankeennana dee waad garanaysaano kolley safiirada iyo meelaha safaarada laga sameeyo inta badan maadaama aan aqoon saasi jirin hawl badan bay la kulmaan dadka mas-uuliyadda loo dhiibaa waa dad la raba inay sanka ka geliyaan sidii uga heli lahaayeen diblomaasiyadda aynu ka rabno inaynu waddanka kula xiriirro inay dadka ka dhaadhicin sii uga dhaadhicin lahaayeen oo dadaal fara badan markii dowlad la aqoonsan yahay aad ka safiir u tahay waad ka duwan tahay marka aad maaragtay mid aan la aqoonsanayn tan de waxaa la rabaa inaad habeen iyo harba aad maaragtay olole ku jirto marka safiirka waxaan leenahay waxay la tahay arrin daa waxaa lagugu xulay inaad ka soo bixi karto anana ilaahay idinka waa kugu ducaynaynaa inaad arrinkaas ilaahay kuu fududeeyo xiriirka iyo maaragtay horumarka dadkaas u gaareen sideen dhulkan ugu soo rari lahayna adiga iyo jaaliyadda iyo qolyaha kaleoo maaragtay asxaabtaadahoo reer Swidenba waxaa la rabaa waxyaabaha dhaqankooda oo fiican inu ka soo qaadano hadday horumar tahay hadday siyaasad tahay hadday farsamo tahay waxyaabaha in ka soo qaadano waxyaabaha xunxun xaggooda lagaga yimaado inagu waxaynu leenahay fiicanna in loo geeyo iska waxay isaga arkaan dad iska qaxooti oo masuuba ku soo dhacday oo sida daayeerto kale loo quudinayo laakiin in islaamnimadii la baro dhaqankeena fiican la baro waxyaabahaasoo dhanna dee fariin aanu idin farayno aad baan maaragtay idinku bahalkeynaynaa inkastoo annagu aanu dhahno mudane safiir qoladeeda wad qolqol joog iyo qorax joog iyo wax walba la yiraahdaa hadda waxaa laga yaabaa intan 100% maaragtay 80% waa qorba joog baa u malaynayaa waxaanu idhaahnaa abtigay baa markii weyd lahaa haddaan hooyada iyo u nimaadno waxa la yiraahdaa nimankii maxaa doonaysay taa waxaa keenay waa imanayaayo wuxuu rabaa kursiga aad ugu fadhido inuu fadhiisto dabeedna waa inaad daba gashaa tiraahdaa goor maad noqonaysaa iyo maxaa meesha kaa haystay hooyadaa salaadta iska socoy miyaad inaad tiraahda wey marka hadda beer dhow dagaal baa bilaabi doonaba sida muuqata qurba joogi hadda inkasta aan ku yarnahay yaa golaha wasiirada hadda 85% waa qurba joog weeye inta kale soo saama wasiir waa qurba jooga marka waa isku xiiqsannahayo anana waxaan leenahay xilligii kululaa oo dhibaatada badnayd oo colaaduhu jireen oo rafaad ku jiray ayay dadkan dee dhul raaxale iska tageen
عروتوي صوانا ستين سكاسو شغاي ستين مركي هذا وحيم يبتين وهل كان وحي مارت عقا اسكو تاقين بيجي ما دي انو ايقا كعور سيقا مركا بلا وطي مركا تانا ماي ما ربنا انو دلع انا وحربنا انو سفير كيسا هذا هل كان حينو كترو لكن بري سفير وسير هم نوصو دورنا اوران مارت مقيس على ايقا كحي شعيب على ايقا كحي برينا ترى ما ربنا خندي آد بارقوم هندقينا وسيركا شعيب ورنتي مارتي عسمادا سميي سفير كان نبري سونا كيان كياني شعيب دوان اللي يراه هو أني وأني فرعوني هايو تذكر مركي حوقا واوين هذا هدي حوقا حتى هيا عسماد والله بخيل ما حيرا بل ما ندم بجرت وتنكسي دارني لكن مركي اللي هذا اللي هيدا حوقا مركي سيدا وياد دارو مهند غينا الله يبارك بان لنا هاي سفير كمر لبعض يمشي دحات بوسود ويننا عسمادان وانصمين دوانا إن شاء الله وأنا كوجو عسومي دوانا حفيز يدا يدا أنا وكلون بانو هاي أنا كلون كانوا سوق بربا حوالي أربعة كود عضي نحن هابيري أربعة كود عضي وحكي لي والله يستر الربين ما أنت سوق جيو وسفير كيو لا تكلش غيي إيو سفارة كله إيو وضن كوجو وجر ما جنت دعم حوالي هنا كلون كانوا سوق مرنو وهدوكتي إنه هل كان يتوبيا سوم باينو كتي ما دمان ولبا إن أنا واحد جديد إن كلون كان إني مجنو ويبجنو طبعا ندى تاس بل وسارد دين أهربات دبدنا قبلها نواجهه كانوا سارد وسارد أهربات دبدنا بل إذننا يعني كتر شلا دولة ده هو سؤال غير رواية ده أنا إني ما أعرف تياو شاس بل هذا هو تدات كي بريد دي سبعة ودني سوقي دي ما صبيان إننا تيار دي سبعة الحاجات جينية لكن سوق الدبدة يوم تكسن إنه حوالا الكودي وكلونك مركا تانا كل سويدن ويدات كأتك وكلون مستكمتها dad badan halkan noogu yimid dadka meelaha kaluunka aad ugu hormarsan oo qalabka doonyi maraakiibta kaluunka doonyaha shabaagta waxa aqoontoodo dhan aad ugu sareysa marka taana ina wax ka raadisan baan jecelahay xagga siyaasadda ku darsataa ilaahay idinkii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa salaamun salaam aleykum alxamdulillaah wa shukrullaah wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah wa gole madaleed oo xarima sharafeed qiimo badan oo lagu maamusay safirka iyo waftigiisa oo uu ino fidiyay maanta oo ay bisha tahay 15 bisha December aynu joogna Masuur wasiir Shucayb waxaan leenahay marka hore waad ku maasantahay fajazakallahu khayrul jazaa idinka waxaan leenahay soo dhawaada lukiini baa timaadeen fariima wadaan wareena ka qaadan doontaan anana waxaan fari doonaa marka hore soo dhawaada ma labaadkana waxaan mahadnaqayaa qaybka ka soo qayb galayasha aan ka midka ahay ee anigu aan ka mid ahay waan aad iyo aad ugu mahadsantihiin waxaan jecelahay marka hore mahadnaq ka soo kow inaan dee idin dhiirigelino waa garanaynaa qurbaha qiimaha ay leedahay waan garanaynaa jaahid idinla joogta hawsha idin taalle culus ee u baahantihiin inaad ku sugtaan dhaqankii iyo islaamnimadoodii waana u baahantihiin inaad iibisaan dhul khayr badan oo wanaagsan oo wax kasta leh oo welfare jina oo la taabanin oo aan adduunka aqoonsanayn oo u baahan in la iibgeeyo ka filmayno aqoonsigii siyaasadda in lagu degdego waxa ka muhiimsan oo ay wax ka qaban kartaan aqoonsiga dhaqaalaha iyo trade-ka inaynu aad iyo aad u daraystaan waxyaabaha aynu hayno ilaahay inagu galleystay inagu minaystay subxaana wa tacaala ee aynu iibgeyn karno sidaynu u dhiirigelin lahayn waxa ugu horreysa waxa ugu muhiimsan oo qabanna waa xoolaha waa petrolka banaanka inoo lugeeya ee aynu hayno door kasta waxaynu ugu dhacay in laynaga xanibo haddii aynu hilibkaasi intaynu dib u process gareyno aynu marka uu raadino fariida alxamd imikan way bilaabantay tii goorisa ee waaba la furaya wax la idinka baahay soo geynteedii taana waan si faraynaa arrintan aan jecelahay inaan yar malaaxadeeyo waxa weeye arrintan mujaahidnimadan loo kala dheereeyo qur-aanka haddaad dhegeysateen ilaahay nafta iyo maalka mujaahidnimada maalka soo hormariyey ragga ugu mujaahidsan waddankan ee u soo halgamay waa qurba joogta weeye islam wixii baabay ku bilaabay ka soo horeysay ka qalb xadi aan weeyaan marka baasha yaa la kala sheegay loo kala lahaa naftina waan u hurinaa imika waanaga u nimi maalkii faridan waan u soo horeeyay yaa la kala sheeganine waxaynu wax ku nahay isku dhex jirka ee mujtamac ayaa lagu beerine imika barnaamij laba cisha ka socda ayaa halkan imikaano wadnaa oo laga hortoogay dhibaatooyinka caruurta tahriibta ah waxa ina dameer mar laba saaxiib aynu noqonay nimcada aynu haysano ee ilaahay ina siiyey ee aanaynu doonin inaynu muruqeynayo maalkeena iyo maskaxdeenna inu agelino wax ka qabano iyo aynu doonin dhammaantiin inaynu qalan wax ku qabano ayaa horta buuqa keenay
waxaan aaminsanahay inaan qaranka ku bilbaarinaya inaan qalin oo dhan dhigno oo bal horta muruqa yaambada intaynu qaadano wax soo saarka dhulka u jeesano waxaan hubaa inaynu ka bixidaha waa wax soo saarkii kaluunka iyo waxa kheyraadkii badda iyo biriguba waa qayb ka mid ah marka waxaan jecelahay inaynu dhiirigelino waxaan faraynaa jaaliyadiinaas waa joogtaane waanaba bixi doontaan insha allah weye kheyraadka aynu hayno bal farsamadii aynu ku iibgeyn lahayn kuna soo saari lahayn baanu insha allah tacadi ka rajaynaa soo dhawaan leenahay wasiir shicibna aad iyo aad ugu mahadsanyay asalaamu calaykum saraabtaa mahadnaqa safiirka siiya si uu afka wafdigana ugu hadlo isla markaana wasiirka wareejiya si uu inoogu soo xidho kulankan aadka u ballaadhan run ahaantii maan filayn waxa waan wada qadayn dhama baa laygu yidhi wasiirka igu yidhi waa madala qiimaheeda leh oo intaasoo mid ah oo maxayda mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan timaado run ahaantii waxay tusaysaa message ah war si fiican dalka ugu shaqeeya marka waxaan u qaadanayaa in message adag imaatika iyo intaasood halkan isugu wada timaadeen ood annaga iyo gruubkan isla soconay rais wiilan aad nagu maamuusteen horta aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa runtii mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiir shucayb oo marnaanu hayn isku degaan ah marnaanu hayn saaxiib ah inkastoonan xoogaa malaa sanadaan ka weynahay laakiin saaxiibana nahay runtii ah dadka aan sida gaarka maxayday ula tashado ulana xidhiidho example fiicanna waa runtii deegaanka aan maxayday kasoo wada jeedno iyo guud ahaanba somalilan marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa wasiir shucayb wasiiradina dhammaan xogayaha dowladda hoose maxayday marti sharafta kale haweenka wasaaraddii arrimaha dibadda oo halkan igala joogta amaal dhammaantiin waxaan leeyahay maxayday aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa wax badan oo aan dileeyahay ma jirto in yar unbaan ku dari lahay oo dhulka aan joogno marbaa waddankani halgan ku jiray oo halgan adag soo maray mar baa la lahaa xukunkii markaa de dalka haystay ma afarinan baa ka xorayn kara dalkan way dhacday somalilan maanta waxa waade waa qara kaa taagan waxa ay halkaa ku gaadhay go-aan waxaa laga yahaa awood buuran inaan lahayn laakiin go-aan ilaahay kuwa hore ee go-aanka qaatay dariiqii ay mareen hana mariyo laakiin kulle aniga iyo maxaday inta kale aanu dabadda ku joognaba waxaa naga go-an dalkan somalilan ee aanu jecel lahay inuu xuquuqdiisa iyo xaqiisa helo oo uu helo qarannimada uu istaahilo uu xaqa u leeyahay run ahaantii taasina waxay u baahan tahay tacab iyo shaqo ilaahay baana og moogta wixii waxay ku dhammaanayaan iyo natiijaday keenayaan laakiin tacabkii diyaar baanu nahay idinkuna noogu soo duceeya run ahaantii qurbe iyo dabad baa waxaada in qadiyadeenna aynu xoogga saarro oo sidii wasiirkeennii uu sheegayay labadeena wasiir maaha uun arrinka maxaada ictiraafku siyaasadda un maaha waa inaad qaybo badan la eegaa oo aad ku danaysa meeshaasi inaad ilaashato oo ay ka kow tahay maalgashiga oo ay ka kow tahay saaxiibo oo ay ka kow tahay dad aanu halka keenno barayno marka runtii waxa weyaan intii awooddeeda ilaahayna garansiiyo oon samayn doonaa rais wiynan ahaan iyo maxayday somalilan society yurub iyo safiirada yurub run ahaantii maanta waxaa noo muuqda dariiq fiican oo aanu maxayday kaga midho dhalin karo qadiyadeenna qoladiina qolqol jooga amba maxay dalka degana dalkeenu waa nimco ninkii ka tegay ayuunbaa garan karaa kii lix bilood ka maqan unbaa garan karaa nimcaa lagu jiraa waxaan u baahannahay inuu resourceka amba waxaynu haysano aynu qaybsanno un isgaarsiino waxaynu u baahannahay xaggaa marka la tago inankii halkan dhaqaalaha faraha badan ku qaadanayay amba kii taajirka halkaa markuu tago de wuxuu ka shaqeeyaa meelo aanu halka ka shaqeeyeen markaa bartaa laftigeeda wacyigelinteedii aan samayno shaqa dalka way taallaa runtii laakiin waxa weyaan shaqa maaragtay suud loo wada xidhaa ma wada taallo laakiin shaqana way taallaa laakiin wacyigelin baynu baahannahay insha allah aada iyo aada baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin wasiirada xildhibaanada xoghayaha dowladda hoose maxaday madaxda wasaaradda arrimaha dibadda hoggaanka xisbiga kulmiye iyo si gaara wasiir
شعيب والله هاي أدي أدب مسدي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رنتي وجهري الله يبارك مهدي سبحانه وتعالى كان سوق هن كاني وحن إذا كم هذا علنا يا سيد الشرف كله أدوسوا أشيبتين باقي هاي نو ولكن ما أنت كود قدينه سفير كجمهورية الصومال أنا دلك السودان سكرية حسن وعيس مسؤولين تقارن كا سيد وزير كالوميسكا وزير كعدالة دا يقرصور كا حلبان تقح حقيقة دولة هوسة سعد ومدى حسوقين تسكت شغل شغل شتا رنتي سعد محمد عمر وإسناء أبوان وين وهلا أبورة وسركال السراء وزير المالية دا عبد كيد ورنتي إسناء دليرت أوف الفرعون محوها تشالية دا السودانة رنتي أنت خلايا دليرة دا نيجا يسشيك دونا مسؤولين تدين عمل كابل أبو حسين وزيرة عبد الله عمود محمد راجي محمود راجي إبراهيم ويسقون على الله يقان أبورة وحلا بحيد بابور نجح مع ذلك السميوي بابور تعصبه إنك ذاك كيبيا وحن محمد عباس جامع ومايك هوري قبلي اجس حد بان تويوتا وانا قاعد هذا الوقت بعد ما نلد بخي قليشبيه وين ير قدوميها تشاليدا مصطفى يو وزاره دارمها دبدا امال ان علي محوها علي حسن واسنا حقيها تشاليدا هذا احمد عبد الله هي عنب ويقول حسبه كسعوده لما تيم بين تكسوق بكش كولن كان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته runtii sharaf waxaynu inaan maanta halkan isugu nimaadno oo aynu ku soo dhaweeyno safiirka iyo tiimkiisa oo runtii madaxweynuhu dhamaan dhawaan xil u magacaabay oo wiiri sakariyow waxaan ku dhiibay safaarada Soomaaliya ee dalka Suudaan si aad halka uga qaado oo si horumariso runtii sakariyey isagoon noqonin safiirka ayuu hawl qaran oo aad iyo aad muhiim nooga runtii hayay oo wuxuu ahaa gudoomiyaha jaaliyada reer Soomaaliya ee dalka Suudaan waxyaabo badan wax koola ayuu qabtay marka waxaan leeyahay sakariye gabadhba aroosyada aad uga buraanburi jirtay markaas ayadii la aroosay lafteedii baa la arooso waxay tiri maxaa caawa oo qudhaydii bay tiri waa leh hawl adag baad hore u haysay oo dalkan hawl adag baad u haysay caawa ba caawa oo qudhaydii bay tiri wax leh sakariye wixii aad haysay caawana waa qudhaadii haddaan kaga baxo erey kaftan qurba joogta sidan buurad sheegay dawa la qabnaayo runtii waxaan maxamuud uu keenayaa maxaad qabanaysaantu waxa la idinka baqayay waa kuraasta lagu fadhiyay horta markii horeysa iyo goorma tagaysaanta buurad ba fasiray cadarana wuxuu yidhi halgankii nina ninkii wax soo dirayay buu ahaa ninkii ninkii qorigistay buu ahaa nin qurba jooga oo waddankii mid waqtiga halganku socday oo aad uga waramayaa la yidhi maxaadeen adigu dagaalka ma gashay dagaalka ma gelinay intaasoo kaarto oo baasha lagu jabiyaan dhagay wiil kadibna waa noqday wiilo halkii baan qaadaanka ka soo diri jiray wiil marka dee haddaan dalka dibadda nooga baxay hadaanay boqolka doolar hooyooyinka u soo dirin oo aan dadkii qaxootiga markii burburku jiray aanay wax soo tarin runtii kaalin la xaalde oo xagga dhaqaalaha bay tareen laakiin sida waa mujaahidiin lama oran karo dagaal ma gelin intaasi waxa weeye waa kuraas kicishin wax kale ma aha waxaan kusoo gabagabaynayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada qadadina halsaasay noogu dhan tahay in cid kastoo ka soo qayb gashana aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu